wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in mas'uuliyiin badan ay xilka ku wayn doonaan haddii aan wax laga qaban amni darada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Isla oo goor dhow saxufiinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey faraha ay ka sii baxaysay isla markaana lagu dilay dad badan oo ay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo saraakiil ciidan. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ee dowladda gelisay ciriiri waddooyinka magaaladana la xiray iyo jidcadiyaasha welina magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan qaraxyo, dilal iyo weeraro qorshaysan, waxaa taasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karin oo ay dowladda Soomaaliya dhaawac u geysan karto. Wasiir Islow ayaa si kulan uga hadlay weerarkii shalay ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo lagu dilay xogihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo sidoo kale weeraradii kale ee ka horreeyay ee Muqdisho ka dhacay oo ay ka mid ahaayeen weerarkii lagu qaaday senator ka tirsan aqalka sare iyo qoyska guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Wasiir Islow ayaa sheegay in ilaa axadda laga sugayo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda inay ku soo bandhigaan Soomaalila qancimayso mana yeelay ogaada annagana meeshaasi joogi ma karno cidi kale joogi maysaan waddankan waa la soo lagu guura haddaan dacdo kasto waa lagu dabataagaya iyo waa la qabtay iyo waa la soo sheegi doonaa qof laga yeelay male waxaan rabnaa haduu ilaah yiraahdo shalaya waxaan umaleynaa taliyaha si idin meesha waa igaga muuqday waa fadhiyaa jeneraal keliya in haduu ilaah yiraahdo maalinta isniinta berinta waa jimca shaqeeya sabti axada haysataan isniintu waxaa rabaan meeshaan la imaado ama axadda axaddan balana sawatilamaatan tahay axadda halkaan la imaado aan dadka u gudbin waxaan hayno oo suu taliyaha yiraahdo in lahaado annaga waa qaldamay annaga qashirkaas keenay baan leedahay sababtoo ah magaaladu waa xirnay waxaan ogsoonahay inuuna gaaray dhaafi karin oonu ku bixi karin jidcadiyaasha waa xirnay dadku waxaa la gelshay ciriiri haddana suuqa xamarweyne in dhacda ay ka dhacdo aan la raahdo way baxsadeen taas wax la yeeli kara maaha mana la dhici doonto haddaan keeni weyno dad haddaan sheegi weyno dad badan xabsi u galaya dad badan xilkooda ku weydan adduunya ilaahay subxaana wa tacaala haddii kale soomaan ana xilkii ku weynaay ogaada haddaan inta sameyo ana xilkii ku weynaa aniga uma joogo meeshaan umana imaanin shacabkana xilkaa uma qaadin in aan iska soo fadhiisto aan baawar gruubgruuf ku socdaa gurigiisa joogo uma joogo meeshaas waxaan u joognaa umadda inaan u qidmeyno. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in dad ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku sugan degmada Xamarweyne loo xiray weerarkii shalay degmada Xamarweyne ka dhacay oo lagu dilay xogihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wiil ee dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuule Sheekh Axmed Gaballe. Wasiirka ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay galaan xaalad feejignaana oo wax laga bedelo ammaan darada ka jirta magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey walaac badan ku beertay.